taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka Puntland ee gobolka Murug, Cawil Maxamed Cigaal, ayaa digniin ka soo saaray baabuurta bilaatarikada ah iyo darawallada sida khaldan ugu socda suuqa iyo goobaha mashquulka badan. Waxa ina maanta ciidamadu bilaabeen howlgallo looga shaqeynayo nabadgelyada waddooyinka iyo wacyigelinta bulshada. Taaganahay waa bartamaha weyn, waa magaalada Gaalkacyo, waa barxaddii weyneyd oo jaamka ahayd. Waa halkan taagan, waa ciidanka taraafikada. Ciidankaasi waxa uu weeye waa ciidan loo diyaariyey nabadgelyada waddooyinka iyo ilaalinta shacabka. Waa u jeedaan hadda saaka waxay gudanayaan waajibaadkoodii shaqo. Waa u jeedaan meeshii jaamka ahayd, hadda waxa weeye shaqadii waa bilaabeen. Dadaal xoog leh ku socotaa. Insha Allah waxaan rabnaa inaan laba jibaarno. Sida hadda horay ugu degnayba, waxaan hadda isha ku haynaa gaadiidka bilaatarigada ah iyo gaadiidka meelaha xun dhiganaya oo aan nidaamsanayn oo iska dhiganaya laamiga dhexdiisa iyo dadka raba inay ku ganacsadaan waddada laamiga. Intaasaanu hadda gacanta ku haynaa, dad badan baa xirxiran. Kuwana hadda waa maaragtay ciidanku waa ku hawlan yihiin. Waxaan uga digaynaa dadweynaha oo ku celcelinaynaa, qof walbow gaarigaaga ka taxadar, dhiga meel ku habboon, una soco si nidaamsan oo waddadu sharcigu ogol yahay. Waddadu magaalada gudaheeda qaabka loo socdo iyo bannaanka malaha goo baxsan tahay isma leh. waxa weeye gaarigu waa inuu xawaaraha dhiba markuu magaalada dhexdeeda marayo, nidaam loo socdaa jira. Nin kastoo darawala waa u dignaa digniin baan siinaynaa in dadweynaha iyo waxa weeye magaalada si habsamina loo socdo, gaari walbana la ilaaliyo, meesha la dhigayo, ciddii dhigta laamiga iyo isku socodka dadweynaha, ciddii jidgooya u dhigata oo gaari ku goysa, tilaabo sharci waafaqsan baan ka qaadaynaa. Waa xiraynaa, ganaax baan u jaraynaa. Hadduu u hoggaansami waayena waxa weeye xabsi baan dhigaynaa. waxaan u sheegayaa baabuurta gaadiileyga oo caadaystay waddada inay dhigtaan, baan digniin u dirayaa. Mar koowaad baan u diray, waa naadinay, gaarigaan qaadinay, waa wacyigelinay. Ninkii dhagaha ka furaysta hadda asaga ka shalaayi doona xarig, 3 bilood oo xariga iyo ganaax. Ganacsatada gobolka ka mid ah, waxaan ku faraxsanahay sida taraafiga u shaqaynayso. Taliyaha cusub hadda loo magacaabay Cawil, maasha Allah, si wanaagsan buu gobolka uga shaqaynahaya. Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, shaqadiisina Allah ku garab galo. Annana waa soo dhaweynayna, waana la garab istaagana, waana la shaqaynaynaa. Dadka bulshada waxaan ku boorinayaa inay la shaqeeyaan taraafikada oo amnigana laga wada shaqeeyo, jidkana laga wada shaqeeyo. Cawilna aad buu mahadsan yahay. Ciidan si wanaagsan u tababaran oo akhlaaq leh buu wataa, maasha Allah, shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa. Xasan Baashe, warbaahinta Dalasan. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.